ما هو تاجني احمد عندنا وحمد جدنا خير لما ما ماشي دي ماشي ما طال الله ريالها 60 سنه حكوميه دي والله قرايا مسيرايو سومالي لا نمبر خير ساق او مغاو وين او قوم بدن او رغا فرختريسكا اي ود كانو سو هلغمي وقتي او دهران لكن كسو غلاي وترتن لا غلاي او كهي داهر رياله marka baataaje iyo isagu awdul buu ka yimiyo waa ninka goorshiye waxayno Sulaymaan in wadankan waliba wala campaign gareynaya in waliba siyaasadiisa iyo boolasigu wuxuu yibinaya hadii laga badiyo oo de laga magaraysa de kursiga laga weyn garay ee baataaje halaymaan ee bishii halaymaan ee barla boorka kartumo sida adduunka u shaqeyso sida uu soo anagu galgalay labada ku galgalay kolay de ragu in badan buu hadlay in badan kolayna anaguna leenka ku jirnay waan iska gordobay kolay xageega laba qodobba baan ka hadlayaayo aan mana badinayo run ahaantii qodob waa qodobka horta professorka laga dhawaajiyay iyo hadii la hay ka dhigo qodobaha ku xeeran de Soomaaliland iyo xareerahaa kaga xeeran horta waxaan is leeyahay anigu fikirkayga ma aha yani waa aragtidaydan ka hadlaya niyo ninka la yahay professorka la yahay Axmed Samad la yahay ruuhaantii deewaan muwaadin oo reer Soomaaliland xaqna uu leeyahay inuu tartamo laakiin sir fikirkayga aniga waxay ila tahay inuu tartamo way ka fog tahay sababtoo ah hantaa uu leeyahay horta rag badan oo ka mudan ba jira Soomaaliland oo waxaan ku raadahay gobolkiisa ka soo jeeda oo waxan Soomaaliland la yiraahdo buddigeedii iyo dhisitaankeedii iyo jiritaankeedii ba ka soo qaatay qayb libaax ka soo qaatay balse iskaba da qayb libaax yani ragii dhidibada uu aasay ayaa jooga Soomaaliland waxaan qabaa professorku Axmed Samatar inaanu Soomaaliland inta uu yeelay inaan wax binaadmo yeelay ba inaan jirin xaqna ma yahayn inuu yimaado inuu madaxweyne dalka ka noqdana maxaan ku raadahay waa aragtidayda weeyaan waa laga yaabaa inay khaldan tahay inuu madaxweyne ka noqdo xaq uu muulahayn dalka sababtoo ah markan taa aan sababeyo Soomaaliland 4-7 sanadood bay jirtay 4-7 ka sanadood qodxii uu dhigay haday noqoto UN ka haday noqoto African League haday noqoto Arab League meel aanu qodax Soomaaliland aanu u dhigin ma jirto marka ninka noocaas oo kala ay reer Soomaaliland wadad runtii aad u gaboweeyaan waa la soo dhaweeyay markii uu kusoo hungobay hadii la ka dhigaayo Soomaaliya kusoo hungobay si wanaagsan baa loo soo dhaweeyay waan joogay anigu maalintii oo maxaan ku raadahay oo marba hadii la ka dhigo sujuuda dhigayay dhulka u dhigayay waan taagnaa waan joogay run ahaantii ma yahayn inuu maxaan ku raadahay is soo taago halka waxay ahayd inuu ummada ka xishoodo waxay ahayd inuu hadii la ka dhigaayo ku foofo danihiisa kale maxaan ku raadahay hadii uu carruur wax u dhigaayay iyo hadii maxaan ku raadahay aan maxaan ku raadahay oo hawl kale qabsanayo laakiin siyaasadda Soomaaliland waxa ay idin ku xishooday runtii taa waxaan ku sababaynaya waaniga idin sheegay dhibaatooyinka uu dalka u geystay waxyaabaha ilaa waqtigan hadda haadirka la soo farayo maxaan ku leeyahay la soo fagaayo ama UN ha noqoto ama maxaan ku raadahay African League ha noqoto waa waxyaabihii ay isagii rag la midka ay dhigeen weeyaan rag ka badan oo mudan ba jira Cabdiraxmaan oo Cali run ahaantii waan inaan in badan soo wada shaqeynay ilaa waqtigii halgankii ilaa intii aan dalkiiba aan la soo gelin ba Soomaaliland la soo gelin isagoo yaro maxaan ku raadahay dhowriyo 2016 jira waa ragii ka dhaqaaqay buu kamid ahaa Cabdiraxmaan oo Cali maantana sharaf iyo qiimo ku leeyahay waxa kamid ah hadii la ka dhigay ragga odayaasha ah ee maanta buddiga oo ah Soomaaliland Sheikh Albaladka Sheikh Cali Jawhar ilaahay cimrigana ha u dheereeyo caafimaadkana ha u dheereeyo waa ragga waxaan kugu wariyay farakutriska ah ee maanta nool ee Soomaaliland u nool maxaan ku raadahay gobol kasto oo Soomaaliland maanta hadii la ka dhigo
een aabaha iyo hooyada u ah marka aniga runtii aan ninka odayga ah ee run ahaantii een mara soo dhaweeyeen maxaan ku raahday inuu siyaasada Soomaaliland maxaan ku raahday een uu ku yeesho barna run ahaantii oo aragtideeda weeyaa kuma soo dhaweeyay waxa timi hadii la ka dhigaayo nin odayo halkan ka hadlay waxaan filayaa inuu Cabdi Maxamed Cali baa leeyahay waa suul buu ka soo jeedaa nimay oo taariikhdu hadii aan taariikhdu laga baranin waxa ku jira dadku waa la luma een sool waxyaabaha ay maanta hadii la ka dhigo een hadii la ka dhigo ay u sameeyayso dibkan iyo dhibaatooyinka Soomaaliland ay ku haystaan in yar hadan taariikhda dib u yaro noqono 1983kii markii taliskii Maxamed Siyaad Barre uu dalka wuxuu xukumaayay istaraatiijiyad bay soo dhigeen Maxamed Siyaad Barre iyo ninka la yiraahdo een ina dafle oo nool oo maanta ninka qure ay sunta ka qaataan u yahay reer soo oo halkan Belgium ka degan ee waxay ahayd ragaas waa ragii istaraatiijiyada soo dhigay bay ahaayeen ee maxaan ku raadayay dadkan reer Soomaaliland ee markan afka ku dhufto qabiilka Isaaq oo kale la yiraahdo ragii takhriidda u soo dhigay uu kamid ahaa isaga iyo maxaan ku raadayay Maxamed Siyaad Barre iyo gruupkiisi waxa loogu talagalay dadka een for example markan soo qaato reerka la yiraahdo Habar walo kale la yiraahdo dadka ay wada dhasheen maxaa ku raadaysa Samaroon ayaa lagu hagaajiyay si halka ay maxaa ku raadaysa dhibaato ay uga kiciyaan oo la isu dilo laba reerka Habar Yunus iyo Garxaj la yiraahdo waxa halka loo soo dhigay ogaadeen oo ay isdaleen way dhaleeyay yihiin oo dad maxaa ku raadaysa isdaleey ay yihiin saddex Habar Jeel marka istaraatiijiyada ay soo dhigeen taasay ahayd waxa weeyaan taliskii nooca ahaa within 6 years gudahood waa laga guuleystay guushina waxa keenay maxaa ku raadahay qabiilkii loo oran jiray Isaaq ayaa markaa dhibtu ay haysay dhibaatada lagu hayay maxaa ku raadahay la barakiciyay ee la laayay ee maxaa ku raadahay dhibtu weyn loo geystay dadkaasi markii dalkii la soo galay go'aan bay qaateen ah maxaa ku raadahay ah een wariyaraha miyanu argoosanaayo dadkii aynu wada dhalanay dalkeena la lahaa miyanu ka argoosanaa mise waxaanu nahaa afallahu amma salaf wixii tagay ilahay waa dhaafay ee afsi masaafeen ayan dadkii ay wada dhaleen kula macaamila een runtii waxay gaareen go'aan wanaagsan oo marka xagga diinta la eegono go'aan qaadasho wanaagsan oo ku saleysan sharciga islaamka ku saleysan waxa marka la gaaray in nabadgelyo laga dhaliyo dalkii qabaailkii la isu geeyay ee la iska horkeenay in nabadgelyo laga dhaliyo waa loo yeeray Samaroon maxaa ku raahday harti oo Soomaaliland degan ogaadeen isagu dibadda ka ah dalka dibadda ka ah intii markaa wax wada lahayd waxa go'aan lagu gaaray in maxaa ku raahday wixii dhacay in kala gaaray in halka lagu dhaafo maxaa ku raahday page cusubna aynu sameeyno page cusub ayaa la sameeyay waxa noqotay in maxaa ku raahday mar hadii dalkii Soomaaliya loo oran jiray oo burburay wixii wada joogay maanta hadayno nahay anagu dadkii reer Soomaaliland ee calankoodii geeyay koonfur inaan wax wada dhisan tii baa lagu heshay sharciga islaamka waxa uu oranayaa marka ummad islaami ay wax ku heshiyaan cidda ka baxda way la dagaalam dulbahante si bareera oo aan indhaba aan caadi ahayn yacni horta marka hore wax walba waa loo sameeyay wixii bini'aadam loo qaban kari lahaa waa loo qabtay 100,000 oo doolar baa bil walba la geenayay laascaanooda oo mushaar lagu bixinayay iskuuladii baa la sameeyay biyihii baa la sameeyay jaamacadihii baa la sameeyay ilaa madaxtooyadii baa la sameeyay waxaas uma qorqorsanayn reerka dulbahante la yiraahdo waxaan ku wari waxay dhabarka saareen daarood bay dhabarka saareen waxay ku tala galeen marka dalkii dhamma iyo ummadii dhameeyay heshiiska ahayd ee heshiiska islaamiga ah wada gaadhay in mar qura inay furuuriyaan waa ay taray galeen inay furuuriyaan waa ay dhici way marka run ahaantii anigu waxaan qabaa waqtigii dhawaytay la dagaalamay waan joogay anigu dalkii waan joogay waqtiga waan joogay xogaal badanna waan ka ahaa reer qura oo isaaqaha u dhaqaaqay ma jiro in lala dagaalamo dhulba laakiin isagu in daawanay si laafiin u daawanaynay ma jirteen baa soo galay ogaadeen baa soo galay maxaan ku raadinayaa leel ka soo weynagii halka ka daawanaynay waxa la isu daayay 2,000 inaan oo ciidankii qaranka ee Soomaaliland iyo maxaan ku raadinayaa magacii loo oranayay daarood oo dhanba la isu geeyay reer qura oo isaaq oo ka bar dagaalamayna ma jirin ciidanka qaranka ma jirin wixii dhacay weeyaan taariikh weeyaan meesha gashay weeyaan waxa aan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa dhulbahante dabada wuxuu saaray maanta daarood buu dabada saaray dhulbahante ilaa laga adkaado oo maxaan ku raadahay hadii la ka dhigaayo labada fuuq dhulka loogu dhufto waxa aanu aan qabaa inaan walaas aanood wuxuu ahay reer burcaar hayaa arugu maxaan ku raadahay
magaalada qura ah ayaan waa buu hoole iyo laascaanood inta ku xeeran oo dhan waxa weeye waa dhul isaaq weeyo isaaq ku haya weeyo waalida ay doonayaan inay naga iibiyaan wuxuu doonayaa laascaanood qura leh inuu yiraahdo Soomaaliland baan afduubayaan dibadda aan xamar ku dareeyaa oo waxaan aqliga gali kareen marka waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga waa reer guba weeyaan ma amaanayo iska amaani maayo waa reer guba weeyaan waa reer maxaan ku raahdaayay ilbaxnimo xadaarad fog la weeyaan waa reer garanaya danta Soomaaliland iyo dantooda garanaya waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol waxa meelaha ka qeylqeylinaya ka buuqbuuqaya waxba dhigibaayo halkeen imaaya laakiin dadka dibadda Soomaaliland ku haya waa reer ka la yiraahdo dhulbaxyado dhulbaxyada Soomaalilandna way sarkayaan dhulbaxyada haddii ilaahay ka dhigo dee wixii maxaan ku raahdaayay wixii dow soo kaxayay ku dhaxayso waxaan ku soo khatimayaa halkeen ku soo gabagabeynayaa Soomaaliland u dhintin bayso maxaan ku raahdaayay nin dal leh ama maxaan ku raahdaayay nin doonaya hadii la ka dhigaayo inuu burburiyo waan idinku soo celiyay hadalkii asalaamu calaykum waraxmatullaahi abdul shaqo wa calaykum salaam wa rahmatullaahi taala barakaatuh laga hadlo su'aal shaqo Soomaaliland Soomaaliland wada wadaayay professorku Soomaaliland ka soo horkeeyay jilbiga hore laakiin baa hadda Soomaaliland uu gol yahay doodna uu keenay doodiisuna waa degistan filaya hadda professorku saa u sheegay iyo nigam chaad ka ay darawal iyo rooda abdi muuse iyo midhiid oo galatay baan filayaa dadan khaldaray dood ba jirta gudaha Soomaaliland ka jirta oo ah ruuxan waxba khaldane hawla saxo hana la toosto hawla si wadan hawla amarka degtid iyo arrimahan dibadda ka socday awdal dad shakhsiyaad halbide ka soo jeeda oo iyagu leeyahay uma ogolin arrimahan bariga ka socda hawlaha dhimirka degtid Soomaaliland waxay wax ka qabataa hawshan dibadda oo hawlahan ku soo wajahan bay wax ka qabataa ma hawlahan bay xalisaa gudaha ka jira maxay kula taqiyaasaa aragtidayda ama inta aan maxaa ku raahdaayay SNM baan joognayo ninka la yahdo maxaa ku raahday madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi iyo Maxamed Kaayan iyagoo shan iyo toban jir bay joogeen maxaa ku raahday qaxag rag dhalinyaro oo wada qoran oo way ahaayeen nin waliba wuxuu doonayaa hadii Ilaahay ka dhigaayo inuu maxaa ku raahday the leadership inuu noqdo Soomaartid waxa weeyaan waa la xalilayay rag baa xalilayay odayaal baa xalilayay maxaa ku raahday oday dhaqameed baa xalilayay marka iyaguna halganka ku jiraba ayaa xalilayay waxaan ku dhiri ragaasi waa rag soo gaarsiiyay weeyaan in dalkan Soomaaliland la yiraahdo in lagu soo celiyo magaci Soomaaliland waxa anigu aan qaba waxa gudaheena markaan arko gaar ahaan markaan eego beesha dhexo kale beesha dhexayaan beesha saaxiibo kale marka la yiraahdo xarig bay leedahay xariga ay leedahay waa adiga arkaya qaranka dhamaay Soomaaliland waqtigii dagaalku soconayay buurta la fuulay maxaan ku raaday dagaal baa soconayay gudaheena buuqayay odayaashi wax soo gooyeen xulmay ahayn xalbay ahay soo garmaysid xalbay ahay arintaasi marka anigu waxaan qabaa waxa gudaheena yaala maxaan ku raahday xalba loo helayaa ninna ma jecla ninna ma doonayo inuu dalka laakiin waxa weeyaan hadii ilaahay ka dhigo dinuu la xulay taladeeda taasa fiican tahay in isla eegno marka kulliba waxa soo baxaya rag dhaxa soo baxaya oo daawanaya wuxuu sida ay u soconayaan markay aakhirka ku dambeysay tabadana rag baa xalilaya hadii ilaahay ka dhigo waxaan ku xogsiinayaa awdal dhinaca awdal dhinaca tubiyona sidii markaan anigu aragtidayda weeyaan markaan aragtidayda aan anigu aan doonayn inaan qofna inaan ku xadgudbin laakiinse asama waa din ahaan asa xoga gaal ahaan marka aan qiyaaso ama aan eego professorku inuu madaxweynaha dalka kan inuu ka naqdan uu doonayaa Mareykanka uu wariyaa sidaba isu qabanaysaa inaan Mareykanka fadhiyo iyana waxa garoonka ka soconaya sabuudeeda ka soconaya ina halka ka daawado aanan lugta aan la soo sheekay ma hataasi marka anigu kulay ma soo dhaweynayo isagoo muwaadina oo reer Soomaaliland kuma soo dhaweynayo inuu saaxada siyaasadda inuu soo galo waa laga yaabaa inaan qaldanahay baa laga yaabaa laakiinse aragtideeda aan ku cabirayaa wax weeyaan dalkan wixii uu geystay maxaan ku raahday ama doodihiisi 1997kii ama 1999kii ama 2000kii doodihiisi marka aan dhageysanayay wax kasta oo uu dalka maxaan ku raadayay dibindaabiye uu doonayo inuu u geysto uu geystay uu damage done marka ninka noocaas oo kala ah ka filimaayo inuu ii sameynayo wax wacan inuu ii sameynayo hadalka waxaan ku soo gaab gaynayaa ilaadaro halka Soomaaliland gudaha buuqa yaala uu xalismaya waana la dhameynaya insha Allah taala hadii la ka dhigo waana guurtidii Soomaaliland ayaa wada daawanaysa
hadhowna hadii la ka dhigaayo wala soo isinaya sidii awlba loo xalay jiray baa loo waan ka baxay qalal masuq sadu gaari wari amal suuqyada baa rjaabiro waan ku salaamaya malaa saaxibka adiga saaxibka malaha eh waan salaami soo dhaw rafiq haa waan ku salaamaya horta diyo xisbigaaga xisbi jiraba inuu nahay markii hore waan isku ogaa koodi marka ilaade ay professor kuno dadku ku ciyaarayo iska horod baa taajab waa anigu adigu madaxweynaha ruuxigan anuu la socdaa oo saajin baa anaga noo gaaminay wadankayda dego oo xoo noqdo aan rabnaano anu horta qabiiladan iyo qurunkan la sheego waan ka soo horjeedaa laakiin in waxaan ka soo horjeedaa in cadawga horan waan u sheegay labadan cadaw ee gudaha ee qarnaha isku sheegto outer state ee xisbiga wadan inuu isku sheego inuu yahay oo kuwii ciidamada marka wax la doonayo buur la galo oo ninka maxamed baadley wuxuu rabay maxamed inuu professorku qori qaato oo buurta galo oo dad la laayo oo marka xal la keen waxaas ayaa dishida kama shaqeyso laakiin adar maro saas waxaan la siyaasada markii lagu lagdamayay da inuu raggiisa soo kaciyo baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo markii arrimaha la marinayay baxashana dee la ruxayay inuu ishortaaga miyaan aadan ahayn meel fiican baad dhigto waa runta laakiin dee sida wax lagu gaadhaya waxay ahayd in ciidamada laayo ciidamada dhabarka laga toogto oo reer la sheegto hooyooyba ay lagu sameeyo sida nimanka xisbigan wadani lagu sheegaan xisbi ma arkay qabiil baan u arkaa imikala buurta koraeego maya buur ma koraya buur anagu ma rabne daajin baa anaga hagaajinayo madaxweynaha ruuxigaa soo saarinaa muuse biixi cabdiye laakiin waxaan hubaa hadhow marka laga helo doorashada buur korayaashii haddayba buurta kursan yihiin inay buurta soo kori doonaan baan idiin sheegayaa idiinna ballan qaadaya laakiin jambirow professorka mar alla markuu hadalka jeediyey waa lagu wada yaacay oo nimankii dee cadowga gudaha aan u bixiyey baa ku wada yaacay laakiin wuxuu sheegay oo cad oo hadda ah wuxuu yihi anuu ma rabo in somaliland ay shimbir yari dhibaato ku gaadho anuu marka wuxuu yihi violence iyo hala baxay iyo waxaan ma taageerayo leave me alone ayuu sidaas ku yidhi dadkii oo iyagoo cadhaysan baa laga soo wadaa oo telefoonada la dhigay marka horta professorku ma rabo inuu maaragtay dhibaato ka dhacdo somaliland laakiin dee anu anaka horta waxa la yidhi maaragtay qof kale trashkiisu waa qof kale treasurekiisu anaka iyo tiamka saajin dambay noo tahay oo odagaa soo saarinaa haddii ilaahay yidhaahdo laakiin waxaa meesha taalla nimankan cadowgan labaad ee kale buuro korayaasha xisbiga wadani la yidhah haddii laga guulaysto maxay yeelayaan ma buurtii bay ku noqonayaan odayaashii bay la hadlayaan mise odayaashii bay hadhow odhan wargaalay saaxiib rushoonku salaamay laakiin su-aashu waxay tahay haddii cadowba yihiin maxay markaad u tartamayaan bade haddii cadowba yihiin waa dhibaatosoon run marka la sheego xisbiga wadani 80% dadka ku jira inta yar waaweyn soomaalina waxa taageera ingiriiska kuwa ka taageera mareykanka dibada oo dhan iyo gudahaba ka taageera ma ogola somaliland ku isku taageega mar walba adigana arkay ba waa shaksiyaad lakin xisbiga ogola soma waa shaksiyaad kamaxisbiga majoritiga ninkii afayeenka xisbiga ahaan jiray warka cad waa kii inoo siiyey yidhi niyow anigu soomaaliya haddii madaxweynuhu yimaado waa dhib uma arko marka niyow laakiin horta anu waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadda somaliland ka jirta uunbaa horumarna keeni karta dhibaatona keeni karta horeyna soomaalida dadka baadiyuhu umahmahayn waxay dhaheen awrka ninka le uunbaa dabada hadduu hayo ma kacay awrka maahmaha afjambiir baa igu qabsan doonee laakiin waxaan iska wadaa wadanwaxaweye ruqo ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo lakiin halkaas waa ka weydiiyey in laga seexo soo maaha wadani in laga seexo doorashada la gelayo intaan la gelin haddii laydinka helo doorashada ma aqbalaysaano hadday markaa yidhahaan maya dee laga buroogareeyo xusbi ahaanba la baangareeyo markaa haddana doorashada aqbalay adeerow nimankani haddii wax la baangareynayo dadkii askarta masaakiinta ah laayey ee weliba haybsooca ku sameeyey nin kamida askari kamida maanta hargeysay buuxaan oo iska dhex fadhiyaan oo adigii arkii xisbiga wadan inay kasoo wada dhex muuqdeen wax maxkamad lasoo taagay oo la geeyeyna ma jirto wax u dhammaanto marka ninkaa haddii beritoole meel lagugu dhiibo ma waxaad u malaynaysaa in wadankan daafacay ma daafacay dantiisu ka raacaya
نين كلو مهدي إيه سومالي جو ريتوبيانا رقم دبوا ذو كودا وادي رجعوا سؤالك ويدي هيا ذره بيراودل إمسح اللوان بي كليهم بارلمان كسوس ده تروح اللوان ما هاي مدحمين كليينك سو نين محل عصامها على حامد شري أنا وقلت دي سكرن ما وانا كان هنا حامد جوسف عنها سو نين المادريين ما ها إن بروفيسورك رهان سيدا لشيغي ها لكن دي اسكو مدو ننا قبيلة يوكي متنا مان ننا قلب هارت ديسو سيلعي باي سيقدر ويهين سيلعي نيكا محوها لكي مايركا هان بربركا هان شري بوربكا هان شري إما كلاميش تشوغا بارلمانكا كتشرا سو موها انقربي وكدولي احنا سبتر أكو اما قرني انا اقون كوا ومالي يا هدام حادو حبك لقربي محاقوا اسكباتا جادا هذا محمود أحمد وقبيل بادي ويديني سعنا قبيلكم يا مايا قبيلكم ويديني وحكوري بروفسيرك هدو وحدونا ايو تلكي ايك نكمركو وحدونا ايو ايو ليه هاي وحبار رواي كدبت هاي سند بالو قد قال لما يبار لماك هاي الشرعي يوحل بلودي سند كي وحفر يمريك نكاب حلمانك هاي هل كاسو كهالي وحكويري لو مباهنا اينا مريك مربع عجلتك سو دبتية فيريوهي كالي ماشا ninkii yara kale ina abib leeyahay waa isna hadlo yiri kaale halka golaha raga markii meeshii uu iman waayay tii wax la soo karkariyay oo raga soo shaqeeyeen inuu ila aniga hal laysiyo afka hal laygu guro tii ma ahay markii cidna lagu calaanto oo la ilaahdo cid baa wax la siin waayay cid baa wax la qaban waayay warshooladii waad ku jirtay oo waad joogtay meeshii deynad mareeka joogtay ma ahay marka wadaa inaad meesha tabaadaba haydo tolkaan soo dhex istaagto 13 kan hadduu caawa ay ka baxaan baarlamaanka wax la saxinaya ma jiro waxaan beenta isugu sheegina 13 kan nin ee reer awdal kaga jira 12 bay ahaayeen ninkii ciise ilaanta hagiisa soo bedeshay hadduu oran la ka baxa halkan yeesh laba gaari la marka xaqiiqda ka tagina xaqiiqda ka tagin ee adigu sabab عاش أمال اسكب السيل عاش أنا عن عزلة بودن بع قف حتى رشيق مو بودن الله وش ما يبغى شاف الله وش ما هذا دي شيء سامح الله والله عاش أنا يوم أريد ليش عليك تاسو بس عمر يبي ترى سوي استعجي اتراع وريان هيك رياضة هذا ما حنيتك أحمد أنا ذكر هذي حكي لبدي كذي إنك أحمد سوى تر تفي عمل سكنا غنا personal level أنا واحد صاحبنا هاي نلرا سعد إسماعيل سوى تر والله ما دوبك خير oo ninkii maalintii weyd hadlayay ilig wareysanayay librarianka weeyaan marka ahmed ee boorta wax yar idinka sheekay taariikhdiisa waa loog yahay of course ahmed kuma jirin somaliland waa kii xamar tagay waa loog yahay of course before even perigi asrab tabaa hita waa soo jiray waa breakfastkiisa ninku waa nigeer somaliland buu haa oo tan kala qoray ee rakaa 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 ya soo biya dhacay kan saaxib wasakin I'll get you message to talk with me yaa ee kuxii uu sameeyay isaga oo faala horta kasoo tag bool gacan taas oo dhaga soo tag ahmed markii uu imanayay somaliland ku soo biirayay waxaan kamid ahaa group heer somaliland oo minnesota degan ayaa waxaan ula kulmi jiray garana saado dhowrkii bood marba la kulmi jiray shirar farabadan doodo farabadan baan dhex maray ay waxaan dhex maray waxyaaba qadiyada Soomaaliland wuxuu ka aaminsan yahay siday tahay wuxuu og yahay wax walba waa laga wada hadlay marka Ahmed finally xitaa markii xisbiyadu ay jireen Faisal wuxuu kula kulmay Minnesota isagoo doonayay inuu cod ka qayb galo Erro wuxuu kula kulmay London isagoo doonayay inuu ka qayb galo xisbada xitaa laftooda uu la hadlay ka kaalayta imbaka waxa tii markii xisbiga furtay waanu kala hadalay waa uu og yahay horta of first of all aanu midan naga caday aanu gaano Ahmed Sabater ma aha qof Soomaaliland diidan waa qof Soomaaliland laakiin si imu kuuna u gali wada geerku doonay waa muxuu lamid yahay arinta Cabdullaahi Darawal iyo waxa hadii dal xumeeyna wax maanaysa hadii Maxamuud Bolorn Maxamuud Meey waa qaranka maxamuud difaac weeyda Mareykanka ku soo celiyay sadexdii dhawfan dhiga أنا هو سامي هو صنوق والله ساعة وسعة دسنا صامي عبد الله تعرف شو خلنا دسنا والله
annagoo Soomaaliland wiisa oo de joogna oo cudur bay isugu jira haddana waxa jiray niman dood dhaxan kala kala kale jira oo dad sabrada qodha xarada inka inagada ina qodha xarada nisum dadu de kafoon leeyahay markii damaro ku dirnaan oo ninkaas soo eegayga iyo ana qoryool iyo waan ku nool ninkaas soo eegayga meel uu ka waray la ku warro aqoon warro aanu deeyashu weey ma horta la socdaan de xasan turki iyo la fariistay iyo al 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 hadawada qolada hada kama soo baarin xaga kama soo baarin xiga waa hadawa xasan turki waa la fariistay Allah ma sha Allah waxa la fariistay Ahmed Musaddiri iyo la fariistay rengo uun baa la faray horta ay sidii dirtay maal meel khaldamada ka soo eegtay ma garatay inay uun baa xarslaa intii space kuuna dhex joogo buu la tago dooday wax xarslaa waa kiri waa difaacaynaayo odayga markii dib wax lagu rishay Ibrahim sidii Ibrahim difaac lagu gaari waa lagu ilaalinayo odayga caadi ka odayga wallahi wuxuu dhigay inay ayuu uga qaray horta ali warabe waxaanu halkan ku hayno احمد هو وطنكي ما يالال ما قرات هو جوج هو وطنكي ما جرا وحاس ما جرا وحاسي رب ما الاسكار اللي وحيربا مغربي جرام كيون با دورتي محمد جاي هذا الهرط بال مان مغرا او كسكس قيلي غير كان وانغي حقا سو غير حقا ساكي غيمت ها اوكي ما شاء الله عبد حقا سعيال كي غير غيمت مركا اسكو سو نوقد ماشو ماشو حويا هرقيسا kadaayo kadaayo ka dhaaf markaa qayisho aan magaalada ka xisan dhacay magaalada aniga oo bishaarada ka soo xaray dalgaad aan miliga da jaamir ma garay taabir ku soo xaray maash ilaahay ma khulaartay axmed oo inaan intan waxa la ugu leeyahay curay intan waxa la lahayn oo intan waxa la lahayn qayb badan moqtiis ma garato waa intii qorweynaa inta dambowdiga soo xaray waxa ummadu waa lacagaysatay niyo qofka kulleer bal ugu geeyay wax lagu leeyahay waan ku casuumeynaa ka u dhigay wax la afartan cunaan ba kaliya lagu keenaya magarad ala xoolii madan maxaa la cunaya mar dhaw la isku daweynay dhaqaatiirta tuwayn markaas kuulu war
أنا مستحير بارعون كلام وحن محاذو وياه داي مركزو غير وان مركزان كله إن كبار يروح كل هذا رحمه شجع تجو وحلا لا ملذين تجو مركزو ها بقري وان كل هذا رابط أنا ترى كمان أنت كلام يوم بقري عروتي يدوم مركزلوجي والله أرتو دمشق نيم عوي تعلاني ودت كورد لكن تبقيت حوي كبحث محمود الرجال تدل على شو تبقيت دتكو كن ولا وإني ما كوكو حسابته مسبير دي وقال كن انتي كسر ريسو كن حسابته مس بالارير بدار كسالو قرن أيه هل مليون يشم بقول بالله سيبت أم بالله هل مليون كدو تمرق عملوا قوروا إيك قوروا بدل دقيقة وشيء طن دولار أقول جمبرو كم سوقي يا مركب محمد السلوك كم سوقي يا بقول كي لو إننا نلا شعرنا كرا للدنيا إلماها إسكول كم سوقي يا وحكم دكتور إسكول كم جمان وحكم دكتور ثمان دولار إسكول دي دولة دا كواليتي ودي ووسي ولا كي يعي إسكول دا برفت كمال ودي جي اسمه هو استعجي مش دوا شوقي اسمه هو استعجي إنك يقولي آه حمال كم مش جلعي وحقادة شري بريجي هراء عشرة ثمان دولار ما أنت واحد كوري حتى واحد جاني إن قرش الله السوقي يا رو dadkeenuna runtii waxa isku noola oo imika lagu hadaan meel ka qadeeyayso dib toban ma kula qadeeyaya haddii qaal qaadanaysana afar shan ba qaadanaya dadkeenu marka way waxbay wada uraano waxa waxayum ba la qoraya la wada qoraya u dhamaad gareysa marka uu leelka la galo wax laga yimaayna shan ku qashayn laakiin marka baxdaan laba tan ba qadeeyay aamna ma waa waxaan wada leeyahay xoolaha inuu wada leeyahay naga dhaxay dostamaay wax weyn mudqana ag inuu qof kale wax siya waa khald qofku inuu ku daga fiican maaha ay wax wada cunku maaha ila meesha welfare lagu ma jiree wax weyn wada ka dhiba dhaqaalihii suuad buu hooseeyaa inda kama qarsoona taas cid walba ay ogtahay iyo marka laga hadlay waa garunta anigu January baan joogay ee waan yahay wax soo bistan jabay saddex bilood kor joogay markaa jiray aan oo inta wadanka qala wadanka ee dayland waa arkaysa waa ruu jirtaa eg laga yaabo qofka shaqaalaya warshad ka shaqeeyay oo company uu shaqeeyay ama qof shaqeeyay inuu 300 dollar ka qaatay yaa soo jirtaa aan lacag badan oo wadankeena aan warshad ma inaas raaysan oo waa runtaas aqoonsigeena waa kala wali uu yiraa waxaysan yahay waa dhab laakiin waxaanu ku wanaagsanahay oo kadeena iyo xoolaheena dhoofayay iyo ganacsigeena iyo waxa saa kala socday imi barbaro kale waxa ka socda ma dhowr iyo toban warshado ma laga dhisay hadda shaqada imi gacanta lagu hayo tii sibirka tii qabandida tii kaluunka tii daqiiqda tii madrasa kraksharka oo iyo dhowra tii masabeerta wadanku wuu dhismayaa wuu socdaa shaqadu waa la kariyey garay waa socotaa ee roobana habeen laguma dhisin oo dad aqliga hadda ka shaqeysana aqliga ee dowladda oo Ameerika iyo Sweden iyo Denmark iyo ay noqdeen maxay san noqon weyna oo saban qonaysho laakiin halkeenu ka nabeed waxaanu ka nabeed 60 million isoo dakhliga lagu maamulayo ama zero badii markii aniga ay maxaan u noqday zero bay
طاهر يا ريس 60 مليون بعيد ما انت واحد كما قلنا لعقت انه ما قرف وذكر قرب وصلا لو كان لك لا يبسن ايام مصلها ما انت اللي قول لي يا قلبك مقالده هرجيسه اللي قول لي هي بلورك 80 باي 60 كا كنتم كون صدتم كون افرت كون يديب شري تمينا كون كلا شي سنين واري بغيد عبد الله بيس تنيه بقول لك عقد عبد ما دول يستدرك زي ميجي يبي سلام قدي على كيف زي يطلع ما يستار انا ما صلى له ما كل ظاهر رد ما دول ما كل يعني كيف زي هذا العقد يستر لك على هرجيس اللي رير بو باي انا كايب له واري ما قال لسان شكو بقى لقدين ما قال لسان وارعينتي ما صدنتي معاودن بالعينتي فاصل معاودن وارعين ما العبل الواحد يقول الدوطه وصلوا عم شعب سوكل عاد شعب وصلنا ما يدوه تفسير غير كذا يو. آه السلام عليكم. السلام عليكم. ما أنت والسلام عليكم. نحيب لحد وفسر. ما يدوه حركة هل بيني محمود باود كيكيميو محمودين تي وحاستي وحلاص عريو. طب يا نهوي وصلي سانتي. ما كارك تريد ده ورا راح. يا هذا هو الدوقي مودي. أحمد أحمد غياب عن. والله هاي لو شغلة بنت على يدوس ويدر جيم بوا بسبيت. والله. بسبيت. كده. استأخر عيد ميس نمك مين تري ما قرب يا دوا نمك هي وارهام تي مشوي نمك وتري. وركان يدوسك. لما قد يدح. مشوي كبر حدي. سوق قديم لقي جن حسن شري متشران. أك أنت السوق يا عيسى وح كبر ضني تحشون يسوي هوسوق هوسوق باهم. هل دين حشون يسوي نيك وح بوبي. وديلك كل السوق اللي يقعد كعونا يا وانن كبريكاس. لكن نك أنا قاعد نكون فكري إني نكون فكري والعرض المعادري هو صارتها مثل كذا تكبر يجيو هراء ويسكن ولا ديرك وين قري على جو أوتيم يشيلن تدك أضير باود حي شارك شارك وكور هاي إما كقري يكون حجة ولا أنا أوجين يبلا وايو قارن قري أتكو كل ساعة قري أنا قارن فيك سو بحصة كان يوم واجب تاع ولا يسبوا تلا لكن أضيع تاسر كده عادين إني كسر السلام يا عبد الله حسن دور عبد شعس ودو هنقال ليني arimaha gudaha Soomaaliya ajaw urdi qaray uladiini bil gobolde burma haystaan maamulal badan ka raastaan miya xadudin igu eligu halu warkii hadeena ma buru ba jabadeena mesh waqtigeeyge ajaw ku socdaan kale arimaha gudaha Soomaaliya urdi horseed iyo ilaa umada professorku hadlay awlahan maxaa laga qaban kara arimaha dibadda oo dagaaladan ka soo socda meelo badan oo ilaa Paris galbeed meelo badan haye أمشى. أرملا الله هرتوك. أرملا هرت السلام عليكم. ما هذا كلام شيء ولا حد. المحمد أخبار أمشى أخبار أقول أمشى. هذا يرسم. أبدا أبدا يا طبعا. أرملا هرتوك بس. يقرا له شغل يبان. يو هرت محن ما المحن بكله ساعدوا كروح عن كأخي تويتر كوضيجي بروفيسور سمترو للي هي حس بيجي هلع ولا جلو رجع. أروح بقى كتير رار أنت. قاعدوا بريها الوقت بري ملقاهم مشروع كوضيجي ما أنت ديو هرت وريت سجيس سه. iyo nimanka markii hadleen kooray garamaayo wadigi maanta waxa wareysiga home cable tv inuu wariyay laa ahmed uusii wareysi aan adigu wareysigaasi aan waan dhageystay waan dhameystay markii adigu wuxuu sheegay in Soomaaliland uu ku faraxsan yahay uu kasoo jeeday magaalada Gabiilay oo 18 sano uu dhiganayay Cabdiskuud dugsiga Amuud Soomaaliland aad ugu faraxsan yahay inuu ku yahay Soomaaliland uu kasoo jeeday bartaas laakiin wuxuu sheegay in Soomaaliland toban sano uu joogay ay demarkii awlahi la bilaabay doorashooyinkii awlahi soo dhamaadeen la soo maray institution-ka soo mareen in howshi lagu horimi oo markaa la diiday iyaguna ay isku dayeen inay howlahan diidac uun ba ka galaan leef sheegay hatta in la yiri baruun iyo soo jeediin ururka ilaa aan lagu doro saddex isbeed tartamaya waa laga diiday naga diiday buu yiri leef sheegay in cudeeridi laftigeed ay diil la diiday waxay raaxnaa sabaxay Soomaaliya la wada lahayn ay dad gaari leeyihiin intaas uu sheegay way malalo wadna santa aniguna bal aan waxaan ogaheen ku darsado maxamed abdi abdi aan u dhameeyo kan way way xadduutiin way ay malalo markaad inaad ma shaki ma ku jirada inuu ninkaas miga de xaq buu leeyahay inuu sidaa u hadlo hadaanu xisbiga hilaac baan aan isla halkaas si rajirtaayo bal saddexdan tuuge kolbo waxa isuu diibay la waa markaygay waa markayga waxa fikir ka duwan iyo ya aragti ka duwan bal meesha hadima laakiin sidoo isagu ba sheego aniguna aan boqolkiiba boqolan ku raacsanahay wax noo qornay inay kulsade ahayn niman intay daaq sidoo erbi su'aal waxay niman daaqada intay kala soo boodeen wax iyagu ebax aqoon ay u lahayn ay xilkoodi ahayn ama shaqadoodi ahayn intay wax iska go'aamiyeen yaan dhahnay waxa sayaa lagu dhaqmay markaa taasi waxay ka dhigtay markaa
عيد والبو إسدحدا ورانو تلا أما وحن هيا إيشك حلبان هيا ميا لقدي جيسي أو وحي مركا نوقرنا ميا لقبو ديا إن other words ميشا وحا كموقتون كي إسوالا كي وحديدا كي دها بوربان كوريا يكي دها سيريبان سوقا كي شاني تورون با ميشا يا لا إحترام يا In other words ميشا وحا كشغي جنجل لو دي سيدا او اكتا هاي ميشا وحا جنجل لو أودي كتو سيكارين وحكو غوت كاسوم با يا لا إحترام يا اوكي سوقل ميشا In other words awoodun ba lagad anigu nasiib waxaan u arkaa inay Somaliland loss inay tahay ninka masaxada not the other way around I don't think anahan stay Somaliland Chinese ay lahayd inay ka faa'iisto dadkeedii naasho inay ka faa'iisto maanta Somaliland ninkaasi aqoontu lahaa fahamku lahaa iyo aragtidu lahaaba waan